maayirka degmada burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun lagu xanaaneynayo darbi jiifka oo ay dowladda hoose iyo ganacsatada deegaankaasi ka hirgeliyeen magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer. Xaruntani oo iyadu saldhig u noqon doonta dhallinyarada darbi jiifka oo goobtaasi lagu xanaaneyn doono ayaa waxaa xadhigka jarka kadib halkaasi ka hadlay maayirka degmada burco ustaad maxamed muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka togdheer. bahashan xabagta leedahay inay gidaarada ku cabaan oo dayac badan uu ka muuqdo aad iyo aad baan uga xumaanay arrinka caynkaasa ka dowlada hoose ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu halganay sidii hawshaas ay u hirgeli hay-adaha internationalka baanu la kaashanay. Ilaahay subxana wa tacala rag badan baa nagala shaqeeyay, hawshaas siday noogu fuli lahayd iyagana waan u mahadnaqaynaa. Kaloon u mahadnaqayaa oo maanta mahadnaq leh dhammaan xukuumadda uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud oo ah xukuumad ku sifowday inay ururiso dadka nugulka, inay ururiso dadka jilicsan, inay dhaqan celin ku samayso. Xildhibaan Mubaarak Biddi oo isagu lahaa fikirka xaruntani daryeelka darba jiifka, isla markaana dadaal badan u galay sidii loo hirgelin lahaa xaruntaasi oo goobtaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey cid kastoo taageertay fikirkiisan. Waxaana uu ka warramay dhalintani haatan lagu xareeyay xaruntani halka laga keenay. Wixii ayna ahaayeen dhalinyaradaas waliba wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha bulshada waxaan u sheegay anigu ugu iman doona Hargeysa wixii ay burca xaq u leedahay. Dhalinyaradaasi xaq u leeyihiin ay ugu jira miisaaniyadda darba jiifka inay qaybtoodii helaan. Waanaan rajaynaynaa insha allah inay heli doonaan, waanay noqon miisaaniyadda caruurta darba jiifka ee Hargeysa keliya. Waxaan u sheegay qurbajooga iyo ganacsatada iyo reer burca iyo ganacsatadaba inay nagala qayb galaan, inay gacan ka geystaan cid kasta waan doonayna inay nagala qayb galaan. Xaruntani oo lagu daryeeli doono darba jiifka ayaa ah mid haatan taaba gashay, isla markaana dhiirigelin doonta daryeelka darba jiifka oo haatan loo samayn doono xarumo noocan oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, xaruntani aan hore loogu hirgelin gobolkani ayaa noqotay tii ugu horreysay oo ku dhiirado Xildhibaan Mubaarak Biddi. Shaafici Maxamed Ibrahim, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.